ĥees baa kasameynaya fiido yar ramadaanka ee shidan waaye anigu ishaa shidan baa sameeyaa oo galaaska daarta oo galaa galaaska waaweynka odayaasha waaweyn oo madaxda iyo boqorada iyo dhsgaysta waxa waa galaaday oo nuucan yahay istaalka gooniya in la geysta ¿Qué es lo que es el video? ¿Qué es lo que es el video?